waana wanaagsan daawada meel walba aad joogtid kuna soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadda show waa 12 January 2020 qodobada xilligan aan kula wadaagi doono waxa ka mid noqon doona imaaraadka carabta oo ka mid noqday dalalka u tartamaya inay saaxiib dhow ay la noqdaan dawladda turkiga maxaa isbedelay codsiga dawladda iraan ay u dirtay booliska dunida ee interpol iyo xubnaha la doonayo in xabsiga la dhigo dawladda Ethiopia ku hanjabtay inay gudaha u gali doonto dalka Sudan iyo xisadda labada dawladood oo sii korodhay maxay tahay waxyaabaha isku hayaan mas'uuliyiinta iyo madaxda Soomaalida isku la fahmi laayeen heshiisyada la doonayo in laga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo wararkii ugu dambeeyay weerarka aan farta ay ka fulinaysay deegaanada Soomaalida qodobadaas iyo qodob kale ayaan kugu wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka marka la ku soo dhawo barnaamijka waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan Ethiopia iyo sidoo kale Sudan dawladda Ethiopia ayaa markala saraakiisheeda ugu sarreysa waxay ku hanjabeen inay gudaha u gali doonaan gudaha dalka Sudan kadib markii ay sii korodhay xisadda u dhaxaysa labada dawladood ee ka taagan dhanka xuduud ee wadaagaan dagaaladaasi oo galaaftay nolosha dad badan General Tasfaya Ayelo oo asraakiisha ugu sarreysa muddooyinkii ugu dambeeyay kuwa warbaahinta kula hadlayay dagaalada dhanka xuduuda ka dhacay ayaa waxa uu shaac ka qaaday in dadka Itoobiyaanka iyo ciidankooda militariga ay gudaha u gali doonaan gudaha dalka Sudan hadii dagaalada xuduuda ka socdo ay daadansiga dawladda Sudan ay ku waday aan la joojin sida uu hadalka u dhigay General Tasfaya waxa uu sheegay in ay jiraan kooxaha abaabulan oo TPLF kuwaas oo ka dab qaadanaya isla markaana dalka Sudan ka soo kicitamaya isla markaana weerar ka soo fulinaya sida uu hadalka u dhigay deegaanada dhanka xuduuda dhaca waxana uu sheegay in dhawaan Sudan ay gali doonaan si kooxahaasi gacanta loogu soo dhigo hadii dawladda Sudan ay wax ka qaban wayso sidaas oo ay tahay haddana saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay wali wadaan dadaalada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo xisadda dhanka xuduuda ka taagan sidoo kalena lagu soo gabagabeeyo weerarada kooxda TPLF ee ka fulinaysa deegaanada dhowr oo dhanka xuduuda ku yaala sidoo kale dawladda Ethiopia ayaa mar si horeysa ayaa dawladaha Sudan iyo Masar waxay ku eedeysay inay door ay ku leeyihiin dagaalada dhanka xuduuda ka dhacaya sidaasi daraadeedna ah midba midka kale uu beeninaya eedeymahan waxaa jira warqado dacwadaha oo eedeymo ahaa oo labadan dawladood horey dawladda Ethiopia ay kaga gudbisay dawladda Ethiopia oo dagaal kula jirta kooxda TPLF wiilina baad goob ugu jirta madaxdii ka farxaday magaalada Maqala ayaa waxay sheegtay in ay cid kasta iyo goob kasta oo lagu tuumay ka soo qaban doonaan xubnaha ka tirsan jabhada TPLF maalin ka hor ayaa waxa madaxweynihii ugu sarreeyay iyo aasaasahoodiiba la sheegay in lagu qabtay gudaha dalkaasi Ethiopia waxaana diyaarad magaalada Addis Ababa ka degtay saarnaa mas'uuliyiin ka tirsan jabhada TPLF oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen aasaasiyaashii jabhadaasi Ethiopia ayaa dagaalo xoogan waxay ka dhaceen sanadkii la soo dhaafay markii ay weerareen fariisimaha kooxda TPLF ee ku lahaayeen dhanka waqooyi ee dalkaasi Ethiopia macluumaad kale ayaa inoo soo socda balse markaan aan eegna sida Turkiga loogu kala cararayo dawladda Turkiga mar dalalka carabta waxay ahaayeen kuwa si aad ah ay u dhaleeceeyaan isla markaana ay ka sii jeestaan balse iminka waxaa lagu waramayaa in qaar ka mid ah dalalka carabta ay u soo jeesteen inay u kala cararaan in saaxiib ay la noqdaan oo ay ku faanaan dalka Turkiga dawladda Turkiga oo garab istaag xoogan u muujisay sanadkii 2017kii dawladda yar ee Qatar ay la go'doomiyay ayaa waxa taasi ay dhalisay in wadamo badan oo carbeed ay cadaawad ay ka dhigtaan dawladda Turkiga dawladaha ugu horeeyay ee cadaawada ka dhigtay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Masar waxaana Masar ay dadaal badan ay ku bixisay sidii loo heli lahaa isbahaysi sirdoon oo Turkiga la dagaalama sidoo kalena dawladda Imaaraadka Carabta si weyn ayay dhaqaale ahaan isugu dayeen inay u curyaamiyaan Turkiga boqortooyada Sacuudiga xiriirkoodii aad ayuu u xumaaday wixii ka dambeeyay 2018kii markii Jamal Khashoggi lagu dilay magaalada Istanbul laakiin hadda wax walba waa isbedeleen oo dawladda Turkiga ayaa loo kala cararayaa dawladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ku dhawaaqday inay doonayso inay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay la yeelato dawladda Turkiga xiriirkoodana uu soo noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaasi baahiyay sida lagu sheegay wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxay gudaha dalka Turkiga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in iminka ay rajaynayaan in xiriir wanaagsan ay la sameeyaan dawladda Turkiga sida lagu sheegay qoraal kaga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda gelinkii dambe ee shalay kadib waraysi uu siiyay warbaahinta Sky News Arabia Anwar Qarqaash oo ah wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Turkiga ay u sheegaan inay la sameeyaan xiriir wanaagsan isla markaana xiriirkoodii laba geesoodka ahaa iyo xushmeyntii madaxbanaanida labada dal dib loo soo celiyo waxaa kale oo Anwar Qarqaash uu sheegay xiriirka ugu wanaagsan ee dhanka ganacsiga ah oo ay la leeyihiin dawlad ku taala wadamada bariga dhexe ee tahay dawladda Turkiga sidoo kalena waxa uu sheegay in iminka ay doonayaan in dib loo soo celiyo xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee labada dawladood u dhexeeyay
dowladda Turkiga oo iminka aan la iska indhatiri karin awooddeeda ay ku leedahay wadamada bariga dhexe ayaa xiriirkooda uu ka xumaaday dalalka Imaaraadka Carabta Masar iyo sidoo kale dowladda Saudiiga maalmooyin kadib markii xiriirkani ay soo wanaajiyeen Qatar iyo xulafadii Saudiiga sida Imaaraadka Carabta Bahrain iyo Masar ayaa wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash wuxuu sheegay in ganacsiga ugu horeeya ee wadamada bariga dhexe dal ay la leeyihiin uu yahay dalka Turkiga sidoo kalena ay rajaynayaan in iminka xiriirkooda halkaasii uu ka sii wanaagsanaado sidoo kale dowlado dhowr ayaa lagu waramaya in iminka baade goob ay ugu jiraan in xiriir ay la sameeyaan Turkiga oo Saudiiga ugu horeeyo macluumaad arintaas si la xiriirtana gordho ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah markana hadii aan eegno macluumaadka arrimaha Soomaaliya la xiriira doorashooyinka Soomaaliya aad ayaa la isugu haya oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa isku fahmi la'yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee labada dhinac midba midka kale uu doonayo marka la eegona waxa ay iminka cakirnaanta ee ka jirta ayaa waxay tahay dan gaar ahaaneed oo mid walba dantiisa gaar ahaaneed ayuu ka weysan yahay qaabka doorashada loo galayo waxa jira saacadii ugu dambeeyay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo la doonayo in madaxda la isugu soo dhaweeyo hadaba halkay wax marayaan Faarax Cabdi Qadir ayaa inoo diyaariyay macluumaadkan xilli uu sii cakirmayo kala taagnaanshaha siyaasadeed ee ku wajahan arrinta doorashooyinka Soomaaliya musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynenimo iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiisay in hannaanka doorashooyinka dhinaca kalena dowladda federaalka iyo saddexda dowlad goboleed ee kala Hirshabeelle Koonfur Galbeed Galmudug iyo gobolka Banaadirna ay doonayaan qabashada doorashada waqtigeeda ku dhacda waxa iminka muuqda dadaal mar kale dib u bilaabay oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis lafta gareen iyo dadiilada cusub ee lafta gareen waxa ay ka soo baxday kulan ay xalay yeesheen midowga musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle saacado dheer oo dhinacyadu ay soo fardhiyeen waxa ay isku mari waayeen arrinta ku saabsan doorashooyinka waxaana ka qaybgalayaasha qaar ka mid ah inoo xaqiijiyeen in madaxda dowlad goboleedyadu ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo isla markaana la isqanciyo oo laga tanaasulo qodobada dhinacyadu ay isku hayaan ugu yaraanna qodobada tanaasulaadku aysan ka imaan karin ay tahay in wadajir dhinacyadu ay u xalliyaan saddexda madaxweyne dowlad goboleed waxa ay musharaxiinta la wadaageen mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin iyo waliba sidoo kale in qodobada tabashada laga qabo ee dowlad goboleedyada habraacii 17-kii Sebtembar wax ka saxiixay ay doonaysa dowladda federaalka inay wax ka qabato musharaxiinta dhankoodu waxa ay soo jeediyeen dhaliilo ku saabsan saddexdan dowlad goboleed gaar ahaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay ku eedeeyeen inuu isban fartiimay isla markaana waxyaabihii kala duwanaa ee garow ay uga wada hadleen uusan dib ugu soo celin laakiin qoor ayaa iska difaacay sheegashada musharaxiinta waxaana uu sheegay in uu la wadaagay guddoomiyaha guddiga midowga musharaxiinta dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu waxay hor dhigeen musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee cabashada ay ka keeneen gaar ahaana xubnaha ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka iyo hay-adda NISA laakiin warar iyo macluumaad hoose waxay caddeynayaan musharaxiintu inay diideen dalabkaas ayna sheegeen inaysan suuragal ahayn sababo amni dartood inay gudbiyaan magacyo iyo shakhsiyaad balse dhinaca dowladda looga baahan yahay inay garowsadaan dadka ka mid ah hay-adaha amniga iyo kuwa shaqaalaha rayidka ee ku jira guddiga sidaasoo kale waxa ay musharaxiinta u gudbiyeen in ay u baahan yihiin in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo soo magacaabida xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed kuwaasoo ilaa iyo hadda aysan magacaabin taasina ay tahay dhabbaha kaliya ee wada hadalladu ay dib ugu socon karaan horumarna looga gaari karo sida muuqata istijiidka doorashada iyo qadiyadaha ku saabsan weli waa mid curdana marka la fiiriyo marxaladaha doorashooyinka dowladda federaalka gaar ahaana ra-iisul wasaaraha oo muddo ku mashquulsanaa sida uu sheegay taabagelinta doorasho laisla ogol yahay waxa uu ku dhawaaqay maalin ka hor inay diyaar u yihiin qabashada doorasho aan waqti dambe dib looga luminayn shacbiga Soomaaliyeed laakiin tallaabadaasi waxaa ka hor yimid mucaaradka oo sheegay inay tahay mid sharci darro ah waxaana ay sheegeen in dowladda federaalku
aysan kaligeed qaban karin doorasho aysan ku raacsanayn dowlad goboleedyada dalka qaar ka mid ah, gaar ahaan Puntland iyo Jubaland. Ifafaalaha muuqda ayaa in ugu dambeynta heshiis la gaari doono, laakiin waqtiga iyo goorta la gaari doono ayaa ah isweydiin taagan. Waxaana socda mudaxileedka hay'adaha dowladda 8 Febraayo waxaa ku eg mudaxileedka madaxweyne farmaajo. Adayadu maasan tahay Faarax. Qodobada ugu dambeeya hadii aan eegnana, dowladda Iran codsi ayay u dirtay mar kale booliiska dunida Interpol, waxaana ay ka codsatay inay soo xiraan 4 xubnood oo la sheegay in looga shakisan yahay in door weyn ay ku lahaayeen dilkii loo geystay saynisyahan Muxsen Faqrizade, kaas oo dilkiisa uu ka dhacay sanadkii la soo dhaafay dowladka magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran. Waxay sheegeen in iminka ay diyaar garow xoogan ugu jiraan sidii ay kaarka casaanka u sii lahaayeen 4 xubnood oo booliiska Interpol ay ka doonayaan in loo soo qabto dadkii ka dambeeyay dilkii loo geystay Muxsen Faqrizade. Mar sii horeysa, xubnaha dowladda Iran ka tirsana waxay sheegeen inay aqoonsadeen ku dhawaad 4 xubnood oo la rumaysan yahay inay door weyn ku lahaayeen dilkan oo dhacay 7-20 November sanadkii la soo dhaafay. Iran Israa'iil ayaa ku eedeysay in ay door weyn ku leedahay dilalka iyo shirqoolada loo geysanayo mas'uuliyiinta ugu sarsareeya dowladdaasi Iran. Ugu dambeyntiina, waxaa wili soconayaba la leeyahay weerarada ay kooxaha cafarta ay ka geysanayaan dhulka Soomaalida. Weeraradii ugu dambeeyay ayaa waxaa la sheegay inay kooxahan ay ku qabsadeen deegaan 15 kilometer u jira deegaanka Maaysa liiraado oo ah dhulka Soomaalida. Wili xiisadda gobolka ayaa taagan oo u dhaxeysa cafarta iyo sidoo kale Soomaalida, laakiin dagaaladii ugu dambeeyay waxaa la leeyahay cafarta ayaa waxay ku qaadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa nagintaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono. Waxaan kaga tagayaa nabadgelyo.